balse markan gudoomiyaha aqalka federation-ka waddanka Ethiopia ayaa maamulka Tigray ku eedeeyay in ay soo weerareen ciidamada military ee dalkaasi ay boobeen bangiyada dawladda dhexe ee federaalka ee gobolkaasi ku yaalay sidoo kale ay waxyeeleeyeen dad rayida gudoomiyaha Aadan Faarax oo BBC-da la hadlay ayaa waxa warintaas intaas ku daray in howlgalka military-ga uu meel wanaagsan maray dhawaan la soo afjari doono arintan ayaa waxa imaneysa iyadoo tan iyo markii dagaalkaasi bilowday aanan la shacin khasaaraha uu ka tagay iyo waliba halka la kala marayaba walow shalay soo baxay warar sheegay in la soo riday diyaarada dagaal oo ay leeyihiin ciidamada federaalka taas oo dawladda dhexe ay gaashaan ka daruurtay hadaba gudoomiyaha aqalka federation-ka ee dalka Ethiopia Aadan Faarax ayaa u warramay wariyahayaga Bashiir Maxamed Cato deegaanka Tigreega xilligan aan joogno dagaal baa ka socda ciidamada qaranka ku sugan waqooyiga Ethiopia ayay dawladda sharci darrada ee deegaanka Tigreega laga dhisay ay weerar ku soo qaadeen kolkaasi loo badbaadiyo hay'adaha federaalka deegaanka Tigreega sidoo kale si waxyeelada ay gaarsiin karaan dawladda sharci darrada shacabka Tigreega iyo shacuubta kale ee deriska la ahba ee looga badbaadiyo waa laga falceliyay kolka meelo badan hadda la badbaadiyay gaagaaban gudaheedna si loogu soo afjari lahaa hawshaas ayaa falogeed lagu jira maxaa marka lagu ogeeyay qasaaraha ka dhashay dagaalkan ee soo kala gaaray labada dhinac dawladda sharci darrada deegaanka Tigreega laga dhisay kulli ciidamada way weerareen sidoo kale hay'adaha federaalka oo ay ka mid yihiin bangiyada ku yaala deegaanka Tigreegana boob bay u geysteen sidoo kale dad rayada ku dhaqan goobaha deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Tigreegu ay dariska ka yihiin na sidoo kale dhibaato la soo gaarsiiyey booliska ay diyaarsadeen dawladda sharci darrada ee ka jirta deegaanka Tigreega ee hadda go'aanka laga qaatay weerarka ay ku qaadeen shacabka rayidka ah dil iyo dhaawac iyo hanti ay burburiyeenba way jirta xogta oo dhammaystiran marka ayna soo gaadho ayaan idin la wadaagi doonaa insha allah waxaa soo baxay warar sheegaya in diyaarada dagaal oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee waddanka Ethiopia la soo riday intaad ogtahay arrintaasi maxaa ka jira diyaaradan ay sheegeen iyagoo unbaynu ka maqalay dhinaca isgaarsiinta maadaama dhibaato ka jirto arrintaas in la xaqiijiyo ayay u baahan tahay war ma laga hayaa marka madaxda maamulkaasi halkay ku sugan yihiin intaan ku ognahay madaxda dawladda sharci darrada ee deegaanka Tigreegu deegaanka Tigreeg ay ku sugan yihiin ka gola ahaana go'aan baynu ka qaadanay si loo ogsoon yahay hal dawlad deegaan haddii uu dastuurka ku xadgudbo in dawladda federaalka lagu amro inay faragelin ku sameyso ayaa dastuurka dalkeena awood u siinayaa golaha federationka kolka golaha federationku sabtidii lasoo dhaafay shir degdeg ah u yeeshay ayaa wuxuu ku go'aamiyay dawladda federaalku inay deegaanka Tigreega farageliso in maamul ku meel gaar ah laga sameeyo ama laga dhiso deegaanka Tigreega maamulkaas lagu bedelayaa kolka golahaas ayaanu aasaasnay muddo gaaban gudaheedna golahaas ama maamulkaas ku meel gaarkii uu hawlgeli doona waxaa loog yahay in maamulka Tigreega aanu la mid ahayn maamulada kale ee waddanka Ethiopia marka la eego dhanka awoodda military oo gobolkaasi waxaa ku yaala saldhigyada military ee ugu waaweyn waddanka Ethiopia marka dagaal lagu qaado maamulkaasi soo muuqatay inay tahay arrin aan laga fiirsanin qowladii u dhaxaysay dalka Ethiopia iyo dalka Eritrea iyadoo la sabsanayo ayaa waxaa lagu dadaalay in la adkeeyo la tayeeyo saldhigga ciidamada qaranka ee deegaanka Tigreega ku yaala waa xaqiiq fara badan halkaas waa la geeyay si xuduudda dalka loo ilaaliyo maadaama xuduud ku yaalaan hantidaas waa hanti dalka Ethiopia ay leedahay halka waxay soo dayeen hantidaas dawladda federaalku ay leedahay ee saldhigga ciidamada qaranka yaalay inay boobaan oo ay sifo khaldan u adeegsadaan oo ay kaga hor yimaadaan ciidamada qaranka kubaday sameeyeen khasaarana way gaadhsiiyeen ciidamada qaranka balse hawlgalkii maalmihii la soo dhaafay la sameeyay wax badan baa laga qabtay meelo fara badan ay isku dayeen inay gacanta ku dhigaan waa laga soo celiyay hadda inta badan hay'adaha federaalka iyo saldhigyada ciidamada difaaca qaranka ee deegaanka Tigreega waxaa gacanta ku haya ciidamada difaaca qaranka hawlgalkuna uu sii socon doonaa ilaa inta xubnaha sharci darrada ah sharciga la horgeyni doona kaas waxa uu ahaa gudoomiyaha aqalka federation-ka waddanka Ethiopia Aadan Faarax oo warramay wariyahayaga Bashiir Maxamed Cato